بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لمان داو داشا قيمها يقايا لي كدا ونيا برامج كينا قرمد تلفشن كا كالسان وحان دي كسو دوينينا استودي هيسا آواء أحدا بشا جنايو سنة كاللابد كوني تدبي طبان كنا اي تهاي شنية طبان برامج كا عاو وحا إنو غو مرتئة دكتور كالير هذا عبدي حاشي آخره وحا ويهي دكتور سوماليات وحكاديغا جامعة وين لجره هذا City University of London مركا لسوغا بيانا اللو يقانو UCL دكتور كاني وحا ويهي استاش شهادة PhD وحا اونا كشاقيا اوكالي isbital ka weyn ee liraado Hammersmith Hospital ee ku yaala deegaanka Shepherd Bush ee galbeedka magaalada London. Ee dhaqtarka waxa uu yahay cardio cath lab ayuu yahay oo dadka iyagu caawiya dhibaatooyinka wadnaha. Ee maadada uu ku takhasusay waxa liraada medical imaging wa radiologiga oo kamid yahay sida ogtihiin ultrasound ka MRI da iyo qaar kale ba dhaqtarka baad ma u yahay nin halkan wax ku bartay shahaadadii sare ee jaamacadda na ku qaatay kana shaqeynaya waxna ka dhigaya jaamacad kana shaqeynaya isbitaalka weyn waxaan jecelaysanay bal inuu ka hadlo mowduuca muhiimka ah oo ah employment iga shaqooyinka iyo higher education ka أهلاً كم سوى دوينينا دكتور آخره وحن قرحان كو عزيني برنامجك بعدما ودن كان هكو براتي آدنا كقدوبتي وحن ليرا man-made هي natural obstacles عواق معناها وحيابها إيغو كو قد بندريقة قفكو مرة يسيقو هورو مرة قارنا بني آدم كو ديغان قارنا دبيعيا مركا وحن كلاون معناها أنجعلستي in aan barnaamij kugu casumo bacadama London dad badan ay og yihiin in si macnaha iska wax u qabsa ah hadon cidna wax ka dooneen aad isu keenaysay waalidiinta iyo ardayda ay dhaleen adoo ka caawinaya inaad ka siiso talooyin aad ka siiso sidii ay ugu guuleysan lahaayeen in caruurtooda ay ula helaan lugtooda jaamacad ay u galiyaan marka waxaan dhowr goobood aad ka sameysay kulamo waxa kala garab ku siisay waalidiinta in caruurtoodu u helaan work experience adigoo xiriir la sameeyay isbitaalo marka isbitaalada soo caruurti ka shaqeeyeen waxaan ku gargaartay waxan muhiimka ah wax kasto qofku bartaana wax lagu siin laakiin la eego ee liirada personal statement iga maxaad ku dooratay maadadan maxaa kugu kalifay marka inta aygna ayaan barnaamijka kugu casunay waxaan rajaynayna dadweynaha inay la socdaan barnaamijka oo ay dhanka telefoonka marka uu farsameeqaanku fursad u siiyo kaga qayb qaataan qofkii weight loss ku haya TB miyuu qabaa ma wuxuu qabaa COPD gaas wuxuu qabaa lama garanay marka markuu noo yimaado aaladaan aan isticmaalayaa laakiin sawirkan waxaan u turjumayaa luqad uu qof walba ay fahmi karo adigu aad garan karto qofkan waxaan u qabaa waxaan laga daaweeyay marka waxay fiirinaysaa ninkaasoo kale qufacay waxay fiirinaysaa respiratory waxa laala waxa uu qabo organsabadi kulli ay cadaaneysa inta badan marka waxa dhacda qof inuu noo yimaado noogu yimaado in sugar ah haddana aan aragno wax leera accidental findings oo laga helo cancer isagoo u yimid laga yaabo inuu u yimid xogaa yar oo burkeeta inuu qabo ama uu asma qabo ama uu wax kaleeto jiro kala qabo marka roolkayga marka hadda Hammersmith waa qaybta cardiac cath labka oo ujeedadeedu tahay qofaa dhacay wadnaha xanuunay aniga rool aan ku leeyahay waa screen gareynayaa dhaqtar kala ila 10 dhaqtar ila shaqeynaysa waxay ila shaqeynaysaa 5 nurse waxay la shaqeynayaa 14 assistants wax dad marka team baynu nahay teamkaasan anagu qayb ka ahay my unique role rolekayga shakhsiyan wuxuu yahay inaan image gareeyo all coronary arteries ka haw dhammaan wadnaha inta xidid uu ka kooban yahay to muujiyana oo aan cadeeyo xidid walba inta uu xiran yahay iyo problemka ku dhacay taas ayaa maartay rolkoogu yahay Hammersmith dhowr maalmood aan tagaa
waxaan u shaqeeyaa NHS ta anigu private uma shaqeeyo dawladda u shaqeeyaa shaqala dawladda ha oo NHS kamida jaamacadda leeda City University na waxaan ka ahay lecturer oo labadan role lecturer okay labadan role halkana waxa ka tahay dhaqtar halkana waxaan ka ahay dhaqtar jooga cardiac lab specialist yahay maaragtay radiology radiologiga medical imaging haddana waxa ka tahay macallin tabashiirti qabsanaya macallin lecturer bixinaya oo ardale oo arda soo saaraya ujeedaduna ay tahay waxa academically arda macallinku u yaqaano inuu turjumo arday oo uu baro arday marka aniga gaar ahaan mar asagoo ku jira fieldigi lugta kula jira marka roolkaygu marka waa labada rool runtii oo inta badanna hada jaamacadan u badanaya marka doctor akhira waxaan rabnaa marka anagoo ka faa'iideysanayna safarka dheer ee nin Soomaali kimidu halkan waxbarashadiisa inta badan ku sameeyay man-made iyo natural obstacles-kana ka gudbay macnaha waxyaabihii maaragtay carqaladaha ahaa oo qaarna bini-aadamku sameeyaan qaarna iska dabiiciya ka gudbay gaaray maanta meel la dhihi karo waa ilaahay in lagu shukriya ayay tahay annagoo ka faa'iideysanayna ayaan xarabnaa inaan ka hadalno mowduuca la yidhaahdo higher education-ka iyo employment-ga waxbarashada sare iyo shaqooyinka sidaa la socoto dadweynahaana daawanayaan ay dhageysanayaan waxaa jira 350,000 ayaa lagu qadarayaa dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan dadkani markoodii hore waxay soo galeen dhulkan waxaa ku soo hormaray wax dadka la yiraahdo badmareennada iyo kuwa kale ee ganacsatada kuwaasoo degi jiray magaalooyinka xeebaha ee dalkan qarnigii 19-aad dadka Soomaalida intooda badani waxay yimaadeen dhammaadkii 1980-aadkii iyo 1990-aadkii waxayna u yimaadeen ayagoo ah kuwo markaasi ka duwan suuradii hore oo ah qaxooti ka soo cararaya dagaaladii sokeeye ee waddankeena galaaftay dadka intooda badani waxay degeen England ayay degeen dhulka Ingiriiska ay degeen iyadoo tirada ugu badani ay degtay magaalada London tirooyin Soomaali ah ayaa waxay ku firirsan yihiin oo degan yihiin magaalooyinka Bristol, Birmingham, Manchester, Leicester, Sheffield, Cardiff, Nottingham, Milton Keynes, Slough, Bradford, Liverpool iyo magaalooyin kale. Soomaalidu waxa ay yihiin waddankana loogu arkaa mid ka mid ah qoomiyadaha Islaamiga kuwa ugu waaweyn. Wayna ka dhex muuqdaan marka ay noqoto arrimaha diinta. Boqolkiiba si kastaba arrinku ahaadee boqolkiiba 48 dadka la yiraahdo working age-ka ama xilligii ay shaqaysan lahaayeen ayay ku jiraan laga bilaabo 18 sano ayaanan haysan haba yaraatee wax qualification amba mu'ahal ama shahaado ah waa tirada dadkaasi intaa la eg intooda ku jirta da'dii ay shaqaysan lahaayeen wax mu'ahalada ma laha boqolkiiba lix ayaa haysta shahaadada dugsiga sare ee la yiraahdo GCSE-ga oo wata gareedyada ama darajooyinka A stars ilaa C 19% dadka Soomaaliyeed ee tiradoodu intaa la eg tahay intooda ardayda ah ee waxbarashadii dhameystay ayaa 19% waxay haystaan A level amba shahaadooyin kale oo u dhigma runtii dad badan oo aqoonyahanna oo u dhashay Soomaaliya iyo kuwa kale ajaanibaba waxay leeyihiin Somalis are inadequately assessed si xun baa loo macnaha qiimeeyey oo runtii lagama sheegin dhammaanteenna waan dareensannahay dhibka weynena haysta waxaa jira struggle amba jihaad ama halgan ay ku jiraan dadka Soomaalida marka la fiirsho education-ka waa dharka dhanka waxbarashada shaqooyinka iyo housing-ka saddexda eriyaan isla arkaynaa dhammaanteen in ay tahay meelaha aad noo taabanaya walwalka nagu haya nolosheena saameynaya sidaa la socotaan 2009-kii report ay soo saartay Department of Communities and Local Government waxa uu cadeeyay inay Soomaalidu yihiin lowest rate of employment dadka shaqeeya kuwa ugu yar tir ahaan amba the least employed the most uneducated dadka ugu maaragtay tacliinta yar shaqo la'aantana ugu badan inkastoo sheekadaasi hadda ay wax weyn iska bedeleen maxaa keenaya
إن كستو برنامج كوجدد يساعينا نهين إن تاريخيا كهذا وحي تهي إنت بدن داد كاسو مالي دا وحي سو قلين هالكن أيغو إنتو دا بدن يهين داد وحبرتو يشهدو ينوتا لكن أنا لو قيمين سور تقلنا إن نقون إن ودن كي يوسو مرتيين كمن نقودين بلشديسة أي وحكا غعونان مركاد داد كقار وحي هايان داد شقو ينسروتا وداركتري سامبار دقاتيرا قارن إنجنيرا كجري قارنا وحي لهايان هنتي واوين كوانا وحي هايان وحي ليرا فاينانشيلي ويل أوف داد مركاسي دقال كيسو كي وح الله إيه وحي أي هستين وكلمي أو حبير نقضي داد مركاسي عير أو نيات جبسن تاسي عياكين تاي مركا إنان غرانغرتن UK سعوتا إنان كمد نقنو سيدخسي داد مدى بدانانا نلامدو دور كان مريا مركا عوض وحان ربنا إنان فيرينو een dhinaca waxbarashada waxaan taabanay in caruurteena ay highly underperforming yihiin marka anagoo ka faa'iideysanayna dhaqtarkan walaalkeena Cabdi Haashi aakhiro waxaan weydiineynaa maxay yihiin waxyaabaha iyagu sababta u ah in ilmaheenu tacliintooda ay hoos u dhacsanaato bismillaahir rahmaan rahiim abu walaale horta إن لا إيجو وسؤال ريليفنتي وسؤال مش كجرتا لما أنت هنا وأبداً لين هذا الكلام اللي كنا إن لقى فكره وسيريوس الله إيجو رنتي فم البصمالية شن إنك ليه إنك طبعا إنك بوجودك هو very issue تاجن وبعن رنتي إن إنك جارك إيجو وحن جعل الله أمرك إن عن بيس وقد جس أشعة ذا ما كان صو جابي جوابتي ذا لبا ريموت إن قفكو إنك معناها low performance سمعي وحبرشة دميش وغوصي كدعي وكدعي وحكيني هورتا مركو وغوريسا environmenting بروغي environmenting بروغو أساسو يهي هورو مركا قف والبا أو individual أو رير كاسي كصابح رونتينا وحالغو معناين كرا هورو مركا قف والبا ولي يهي قروغي وكيم إن شاء الله وحوالبا الله قدري لكن قفكو بيس كيسو قروغو أيو كدسيه haddii san guriga ahayn waa dib macnaha gurigana waxaan u xirinayaa haddii san gurigu environment wax barasho ahayn waa dhibaato haddii san ka jirin routine haddii san ka jirin waa u soo noqonaya taas laftiga routine wax barasho haddii san ka jirin waa marka uu ku taawayaan tan labaad waxay tahay imtixaanku ulgu xumaraya stages waxa ugu weyn stageedana saa sheegtay GCSE ga iyo SAT levelka da ayuuna ku xiran yahay at the moment haddu san gaarin waqtigaas level fiicana level ka dambe inuu improve performance is in fiicnaa to improvement is amay it's impossible way waxaan dhigi karin way asaaska haddu ama way adag tahay waxaan dhigi karaa marka arimaha asaaska oo aqoonta waxa kamida oo macnaha aqoonta asaas u ah aqoon la'aanta iyo sida ay caruurtu wax gaarida waxbarasho fiican ay gaarayaan dhibaatada ka haysata waxa asaas u ah gurigiyo environmentigiis free ahayn waalidkii u diyaarsanayn ayaga laftigoodu inta badan inay caawiyaan haday u diyaarsan yihiin aan aqoonin waxa rasmiga oo la rabo in la gaaro waayo sat level ka waxa la rabaa inuu cunugu gaaro GCSE-gana wax kale ayuu gaarayaa maadooyinkaasna waxay ku fadhiyaan waa maadooyin cilmi ah science markii la galo especially GCSE-ga waxaa la rabaa in cunuga laga caawiyo waxbu u baahan yahay in laga caawiyo haddana wax sax laga caawin waqtina uu lumay lacagna way luntay cunugiina performance fiican ma sameynayo shahaado fiican marka hadalkaagu wuxuu yahay in la fahmo cunuga waxa laga doonayo waa in la fahmaa cunuga waxa uu rabo inuu gaaro capacity-giisa la qiimeeyo lagu qiimeeyo personal levelka waxa laga yaabaa cunugaaga laba cunugood dhashaynaysa isku mid aysan u macnaha wax u baran karin awooddiisa waxbarasho iyo awooddiisa faham inay kala nooc tahay in midba si wax u fahmo waxaa rabaa marka qiimeyntaas oo salkeeda aad ku base garaynayso arrinkaas inaad face garayso ayadoo ay weliba la socoto dhiirigelin motivation cunuga haduu san motivated ahayn waa adag tahay inuu wax gaaro okay guryihii soomaalida waxaan saan ognahay kulligeen ka wada nimid qoysas soomaaliya aan nahay maaragtay waa beeshood marka gurigii hooyo daacada joogta gurigii nadiifinaysa cunadii karinaysa ilmihii subaxdii u labisaysa iskoolkii geynaysa wax alla iyo wixii laga doonayey
inta welina ku darsatay in waqtigeedii ay nasan lahayd ay geyso meelo fogfog iyo meelo weliba waxbarasho additional oo dheeri oo qaali ama u naqaana tuitionka hooyadaasi wax muqasara ama ay ku gaabisay ma jirto. Waxaan soo qaadanayaa tusaale yar. Waxaa jira sida la socoto macnaha waxaa jira nin la yiraahdo Xaashi Maxamed. Xaashi Maxamed waxa uu ahaay waxaan la yiraahdo first generation immigrant, dadka iyagu iskood dadka ku bilaawday oo annagoo kalaa meeshan soo galay, ilmahan waxay noqonayaan second generation immigrant. Marka dadka iyagu macnaha qaxooti ahaan ku bilaawday, wuxuu soo galay waddankan bishii June 1993 asaga oo aabihiina dhintay, hooyadiina ayna la socon, oo waxaan la yiraahdo unaccompanied children, caruurta aan la wehlin. Waxa uu ku koray macnaha waxaan la yiraahdo state benefit amba maaragtay gargaarka dowladdu inteena badan ay qaataan. Waxaana wax ku bartay iskuulaad aad u hooseeya waxbarashadooda academically oo waqooyiga London. Waxa uu degay meelo kala duwan, xaalado badanna way soo mareen. Ha ahaatee ninkaasi aanan aabe la socon, hooyana la socon, markaasi dad ay gacanta ku hayeen wax ku bartay iskuulaad burbursan. Waxa uu dhammaystay waxbarashadiisii, waxaan u aaday Hertfordshire University u aaday asagoo bartay looga, wuxuuna noqday maanta one of the highest rated planning and environmental barristers. macnaha garyaqaanada cabqariga waaweyn ee waddankan ka magacaaban ayuu ka mid noqday, inkastoo si cad u yiri macnaha waxaa i saaciday dadaal aan la imid, email aan diray asagoo arday ah buu email wuxuu u diray Newsnight. Markaasuu wuxuu ka codsaday, uu yiri waxaan jeclahay journalism anoon ahayn inaan idinkugu shaqeeyo Venturekii, program baa loo dhiibay, dad baa gacan qabtay. Inkastoo leeyahay dadaalkayga shaqsiga guushaydu waxay ka timid anigoo waqtigu isaaciday dad i gacan qabtana helay, haddana wuxuu aaday scholarship jaamacadaha waaweyn waddankii helay. Marka maxaa keenaya iyadoo waalidkii dadaalayo haddana under performance inay jirto? Bismillah. Horta inta badan sida aan macnaha warbixintan ka hayno iyo khibraddan u leenahay in arrinkan gaarka ah waxaa keenaya dhowr ciladood. Horta inta badan waxaa la oran karaa 90% dadka Soomaalida waalidiinta, tusaale ahaan markaad la sheekaysataad ka fahmaysaa dadka Soomaalida oo dad aqoon laha wax bartay maa, this is waa wax issue taagan waa. Kii aqoonta lahaana marku halkan yimid oo dalkan iska dhiibay waxaa la yiri maxaa taqaanaa wuxuu maalinta ugu horreysay leh waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Marka is unusual inuu Britagu yiraahdo ani jaamacadan Soomaaliya uga baxay, ma dhacayso. Wuu isdilayba. Saasaa keenaysa dadka aqoonta leh oo Soomaaliya iyo dalalkaas kale wax ku soo bartay inaysan dalkan ka dhex shaqeyn oo ay cararaan oo cararaan iyadoo sistemkii ku galay. Markii uu dalkan degay wuxuu yiri ana wax ma qoro wax ma akhriyo ama waxma baran. Taasaa marka waxaa keenaysa amaba xataa hadduu sheegtay wax integration-a lama uusan samayn sistemka aqoonta dalkan ka jira. Sistema ka jira tusaalan qofkii Soomaaliya wax ku soo bartay hadduusan waxbarashadiisii halkan uga shaqaynin 10 sano kadib uu iloobayaa, waxaa imaanaysa maskaxdiisa waxa degeneration ku dhacaya, waa adkaanaysaa inuu wixii hore xusuusto. Systemkiina professionally inta la shaqo galo oo uu wax ku barto dalkan way ku adkaatay ama ma samayn. Marka waxaa imaanaysa marka in arrinkaas uu aad u adkaado. Waxaa marka jeclaan lahaa waxbarashada jeclaa inaan laba u qaybino, war dadka yaryar oo focuskeena caawa yahay oo dadka yaryar oo dhalinyarada ah dalkan ama ayagoo yaryar yimid ama ku koray sidee loo caawin karaa, sidee ay suurtagal u tahay in qof isagu yimid dalkani inuu waxbarashada heerka sare aado. Marka ujeedadan aad rabi inaan u sharxayna waa midan, Soomaalidu inta badan dalkan waa la yimid waa la imaan doonaana ma lagano, sida loo yimidna loogama noqon doono saalow. Marka haddaad fiiriso qaabkan u samaysanahana waxay tahay qofku haddana qarniga labaad qarniga 21 waxaa muuqanaysa shaqooyin badan oo waagii hore ku xisaabtami jirnay inaysan maanta aysan meesha ol oo ay internet base noqdeen ama aqoon base ay noqdeen oo basekoodu aqoon uu noqday.
إن الله جعلنا جيرانه as a community Somalia ده هلكن دقنا وحي أبا هانتا إن كو جرانا أن أبابلنا نو سدي أو حقوق قبسان لين أرينكاس سهل أو نكلا هذا حاشي محمد وكلاتو إيو few individual الشخصية جارة أو أد ويرى فهم كران أرينكاس وحي بقى مركل الربا قف إنه فهمه وحكم إذا وردل كانت تمد أموات كلاتي محيط هاي بروفيشن كاغو محيون نغنية ما هادات كرنني عاف ماذا وضبرتان لكن هادانا هادادان كالي صوت لسين هادات تاهي قفدال كان يمين سيستم لو أقولي هاي وحاكو بران كرتوض وحكو غاري كرتاجيرا وحنا أدكو سماين كرتو هادات تاهي قفدال كان كل شانا وإيشوغا عاو كدو ديني إن بادانا عرورتنا دي فيل غرو بيسا إنا مركا كفي كرنا ورسي الله عاوين كرا سيدي الله متفيد غرين كرا وارن ميشة تاهي هذا مركا صوتا بوينتية دي فيلر كيني بوينتية دي فيلر كيني يو حكم دا تسالهان أنو كلاقادنا عرورتا ير ير GCSE أما هاي سكول كوحي كير يو وحي كوين او تسالهان لما يستي وحبرش دي هاي سكول كو 18 داري ربنا انو يونيورسيتي عاد A-levels أما A-levels وحي كسوكي 6 form كو حلالي 6 form إلا A-level كوحي كوه سايا واردي أقونتي بيس كا هيد سايا وحال ربا مركا انو لي ماذو hal arin inuu la yimaado grade fiican oo uu jaamacadda ku galo sidoo ula imaanaya challenge badan ka yimid oo salaaha raadada su'aashad iga weydiiso ah maxaa keenaya inuu fail garoobo waxa keenaya marka in cunugii uu fail garoobo ilaa jaamacad ma aadi kare in uu tusaal ahaan arinka hadda inta ugu badan dhacda inuu sanba aqoon buu wuxuu sameeyay cunugu marka uu status testing oo aan jeclahay year 7 inuu lagu xiro imtixaanka ugu dambeeyo lagu xiro waxa la markuu yimaado year 6 ka macnaa oo year 7 galo high school gaaro waxa la weydiinayaa waxa doorataa maxaad rabtaa inaad noqoto maxaad rabtaa inaad noqoto macnaheedu waxa weeyaan what are you gonna do for future life kaaga maxaad rabtaa inaad sameeyso maxaad rabtaa inaad qabato markaas waxa leeyahay dooro wax wuxuu dooranayaa marka professionkiisa wuxuu noqon lahaa dad advisors ah iskoolka loogu keenaya oo imaanaya oo expert kala maahan dhaqaatiir baa imaanaysa engineer baa imaanaya pilot baa imaanaya waxa imaanaya civil engineers waxa imaanaya public services kuwa motivation dadkaas oo dad professionalista ah dhiirigelin u sameeyay haduu san aqoon cunuga Soomaaliga ay marka role model kiisu yaa waay Somaliga marka meesha lagu kala haraan halkaan waa hadii uu role model ka qofka ah yahay oo home base karka ah uu yahay qof aan higher level education gaarin shaqo fiican aanaysan anuga waxa yaraanaya aragtidiisa ah inuu mustaqbalkiisa si fiican u wajaho marka iskoolka yimaado wuxuu dooranayaa marka maadooyin aan waxba badan uusan ku gaari karin oo tusaale ahaan wuxuu dooranayaa ماذا إسكا فضوط إن لا سمعي ميكي ماوسا ها أو ميكي ماوسا ميكي ماوسا ومزا دو حدات سمعيسو آن وحلو تولون شاقة بدن هذا كو هلي فضوط نعيون شادد وقاغن إسا شاقة إش أو هلي مركا وحاقو نعي هلو تولي إنو سا إنو مركا ما دا فضوط مكو قاتو وح فضوط سمعينا يا وحاد عادة مركا دم إنت بدن إسكولي بحال دي رجلين يا أو لغو سمعينا يا إنو ساينس سبجكتي سمعي ساينس سبجكتي وحي كوبيز غير وما دوين أبق أو ساينس بيس ماثيس إنجليش ساينس biology chemistry wa basic aqoontan waxa dhacaysa marka asagoo dhadhansan inuu ku wareero gurigi marka environmentiga waxa suurtagal in dugsiga la geeyo school la tuition la geeyo schoolkiina shaqo laga rabo ma miisaanno noloshiisu marka schoolku pressure waa schoolku keymid gurigu yimid waa loo labisay tuition la geeyo tuitionkii lama qiyaasayo waxa uu cunugan ku soo saaydinayo aragtida aniga tuitionada ka qabana adan rabaa inaan u cadeeyo maxaa aaminsanta waxaan aaminsanahay inayna qabanayn shaqadii loo baahnaay markii tuition walbo tagto waxa ku dhageen shahaado ah cunugu wuxuu gaarayaa waxaan gaarsiinaynaa cunugaaga A-levels ama A-stars commercial advert wa advertisement wa hayasiin ganacsi hadaad weydiiso Soomaalida waxaan weydiiyaa marka hal su'aal ninka tuition-ga jooga macallinka ah oo la system kanan cunugaaga degdeg u gaarsiinaya wuxuu ku shaqeeyaa $5 oo saacadii la siiya iskuulka waxaa laga yaabaa in 3 ama 2 pounds asaga ay gaarto macallinka iskuulka primary-ga ah tuition kasoo horjeeda dhiga wuxuu qaataa over 10 12 pounds per hour maxaa meeshan qofka ku qasbay
asagoo heli kara asagoo heli kara inuu qaato 15 pounds qualified to teach ma qualified inuu teach gareema waxa uu barayaa hal uma haysto inuu dhigo ha qodobka labaad oo raba inaan muujiyo wuxuu yahay caruurta iskuuladooda wax wax ay leeyeen wax la yiraahdo wax maamula hay'ad maamusha imtixaankooda haddaad weydiiso tiraada cunugaaga hay'adda imtixaankeeda maamushaa waate macallimiin arday waalidkuna ma yaqaano exam boardki exam boardka macallimiintuna ma yaqaanaan tuushinka jooga waxaa la barayaa marka ardaygii oo tuushinkii lagu barayaa waxaan exam boardkiisa u baahnayn oo manhajka soo horjeeda waxa iskuulka ka sameynaya inuu marka lacag badanna lagu bixiyo waqti badanna lagu bixiyo wax macnaha ma dhaayo inuu loo dhigo waxana dhaw lagu imtixaamin xaqiiqda taas waa hal mid marka macallin waxaan rabaa marka aan ku soo gabagabeyn lahaa qodobkan inaad fahamto assessment ku sameysid cunugaaga markaad assessment ku sameysana aad ogaato cunugaaga ma doyinka uu ku liito exam boardkiisana inaad taqaano labadaas markaa isku darsato waxaad helaysaa macallin waqti yar laba saacadood ama saacad aan ka badnayn oo cunugaaga si dhaba u caawinaysa haddii alle okay waa kaa mid weeye talabaad waxay tahay doctor aakhira waxa waaye waa la soconaa education maintenance and allowance-igii waa la baabi'iyey gargaarkii waxbarasho iyo gunnadii la siin jiray ardayga waxbaranaya friga ahayd waa iska dhammaatay jaamacadaha kharashka lagu dhigtaa average ahaan waa 9,000 oo pound macnaha sanadkii ardayga waxa uu noqonayaa nin ka soo baxay jaamacaddii isaga oo madaxa ku sita deyn laga doonayo inuu gudo oo dhan 50,000 oo pound marka nin dhalinyaro ah oo noloshii ku bilaawday deyn xoog badan oo ilaa xadkan ah haddana shaqo ku waayay wuxuu baranayay ayaa soo badatay su-aasha marka waxay tahay qof kastaa ma horta ma tahay inuu jaamacad aado waa horta bismillahi raxmaan raxiim mar kaleeto waa adduunyada ma ka dhacayso qof walbaa inuu university aado familieskuna noloshuna uma samaysna dadka qaar baa successful noqon doona oo wax baranaya qaarna ma baranaya waana nigerka bini aadamka dabeecaddiisa arrinka ah jaamacadaha inta badan tuition fiiga jaamacadda waa 9,000 saa sheegtay by the time he graduates hadduu sameynayo b s c degree oo bachelor of science ah 27,000 death ayuu fadhiyaa saddexdaa sano keliya maalinta uu ka soo baxo hadduusan shaqo helin oo uusan shaqo bilaabin mushaarkiisuna uusan ka bilaaban over $35,000 $35,000 oo pound lacagta halkan dalkan ingiriiska way adag tahay inuu survive garoobo marka dhibaatada ugu badan oo dhacdaa waxay tahay inta badan annaga caruurteenna waxaa soomaalida haddaad weydiiso community wuxuu ku leeyay cunugeyga waxaan rabaa inuu caafimaad barto horta in la cadeeyo waaye cunug walba caafimaad ma baran karo ilaahayna uma samayn dadka dhan inay kulligood medicine wada sameeyaan medicina ma aha keliya ma ahalka lagu noolaan karo wax kaleeto lagu shaqayn karo marka oo waxaa lagu shaqayn karaa waxyaabo badan in marka haddana isagoo jaamacaddii kasoo baxay uu shaqo waayo deyntaasna lagu leeyahay waa runtii xanuun waay marka koorsooyinka qaar hadda jaamacadda aan joogno qaara free ah oo laakiin wax allaale wixii science la xiriira oo caafimaad la xiriira waa grant ardayga waa laga bixinayaa hadduu home student yahay hadduu marka grantigaas helo nasiibkiis waxalaalii caafimaad ku xido waa la fangaraynaya waxaa la siinayaa grant waana laga bixinayaa hadduu homestudent yahay oo uu 3 sanana dalkan deganaa uusan ka guurin hadduu EU yahay xitaa uu dalkan deganaa laakiin uu british tusaale ahaan dutch passport haysto ama haysto germany passport waa qualifier u yahay waxaa la rabaa marka soomaalida inaan fahamno oo dadkeenu aada u fahmaan inta badan waxbarashadaas cunuga haddii inta uu wax lagu riixo oo la qasbo oo wuxuusan rabin sameeyo hadhowna uusan shaqo ku helin macno ma dhalinayso waxaa rabaa in la fahmo intaadan jaamacadda gaarin oon jaamacadda usa gelin in la weydiiyo horta muxuu qaban karaa qofkani muxuu ku fiican yahay assessmentigaas marka lagu sameeyo macnaheedu marka waa inaan lagu qasbin wuxuusan rabin waxaana dhacaya inta badan dhacdana jaamacaddaad ku qasbaysaa daroob buu sameynaya sanad kuwaad fariistay hadhow inuu jaamacad kale helana way adag tahay mana dhacdaba inta badan marka haddana in loo dooraal rabaa wax uu samayn karo wuxuu samayn karana waa inay ku xirnaataa wala weydiiyaa awooddiisa lama xeeliyaa oo kaleeto
oo mid la xilniya ay noqoto cunugaan markuu graduate noqdo oo jaamacad maanta ka graduate ka graduate gareeyo shahaado la siiyo inuu shaqo tagaayo shaqada ma helaya shaqadu available ma waxa uu baranayaa wax ma ku helaya waxa dhacda marka dad badan inay shahaado inay sameeyaan aqoon kala duwan cunugii markuu ka soo baxay jaamacadii uu damacay inuu shaqo raadiyo inuu waayo shaqadii shaqadii markuu waayo uu ku soo dhaco gurigii haddana uu gadaal ugu soo laabto waalidkiina waxay ku tahay stress way ku adag tahay cunugiina waxay ku noqonaysaa markuu adalti noqdo waa nin weyn ama gabar weyn weeyaane waxaa ku dhacaya problem oo selfie problem ah oo self-esteem waxa la yiraahdo inuu naftiisa qiimeyn waayo oo u arko inay lost tahay marka oo uusan haysan wax uu ku faraxsan yahay qofku waa inuu nolosha ku faraxsanaadaa waa inuu ku faraxsanaadaa wuxuu bartay waa inuu ku soo faraxsanaadaa waxa uu gaarayo waa inuu ku faraxsanaadaa waxa uu qabanayo ardayda in la fahmo mar labaad waa message kaloo dareen waxay tahay arday baa jecel inuu taariikhda barto oo historian noqdo majaalkuna waa furan yahay macalinuu noqon karaa historian kaloo noqon karaa waxa uu noqon karaa wuxuu isku bedeli karaa lawyer isku bedeli karaa maxay ahayto waxaa jira accountants waxaa jira law sharcigii inuu barto wuxuu baran karaa maaragtay english language literature wuxuu baran karaa waxyaabo badan marka annaga waxaan kusoo aruurnay ilmihiina ku bushgaraynaynaa meelo ayna ka bixi karin taasna waxay keentay qofkii inuu dib usoo laabto waa askari aad geynayso xuduud aada si fiican u qalabeen asagiina diyaar u ahayn aad ku khasbaysay inuu markaa dagaal galo hal rabaa marka waa saxsan tahay waxaan rabnaa inaan marka fahamsiino oo isla fahmno bulshaduna inala fahamto qofku ugu dambeyn da-da adaltiga markuu noqdo waa inuu kaa shaqo tagaa hadduu gurigaagii cunugii kusoo laabto waa xanuun waxaa la rabaa marka waalidku inuu fahmo cunuga koorsigu samaynayo suuq buu u socdaa oo shaqo uu ka aadayahay suuqaas shaqada intuusan koorsiga bilaabin muxuu yahay meequu qaadanayaa mushaarkiisu muxuu noqdo tusaalahaan qof walba ahi qasab ma aha inuu takhtar noqdo laakiin waxaa jira fiildiyo badan oo caafimaadka la xiriira oo muhim ahhadaa noo taabato fiildiyadaradiograhiga radiograhiga kamida waxaa kamida midwiveriga waxaa kamida umulisnimada waxaa kamida nursigaoo bediatric leh waxaa kamida management health care managementiga maamulkasida maamulka loo maamulo caafimaadka public healthiga public health waxaa kamid a cardiaga qaybtan hadda aan ka shaqeeyo waxaa igala shaqeeya dad la yirahda cardiac physiologist oo runtii very specialize cardiac physiologist waxaa kamid a neurophysiology there is a lot of professions pharmacy ya kamida community iyo commercialba retail iyo commercial badan marka waxaa la rabaa inaad saham ku samayso tusaale ahaan soomaalidu waxay fahamtaa waa reer guuraaye waa geeley waxay fahmaan sahane waxaa la rabaa inaad sahan samayso ood sahankaa ku samayso suuqa uu cunugaaga u shaqo tagayo intuusan graduate noqon waxaan dadweynaha daawanaya televishinka nagala socda xusuusinayna in caawa barnaamijka gurmad uu ku casuman yahay noogu casumayaa nalana joogo dhakhtar cabdi xaashi aakhiro oo ah dhakhtar ku takhasusay radiologiga ama waxa la yidhaahdo medical imaging wataa shahaadada b h d-ga wax ka dhigaa jaamacadda weyn ee u c l dhakhtarna ka ah isbitalka weyn ee hammersmith shabadbush degmada la yidhaahdo galbeedka magaalada london waxaan faaqidaynay mowduuc muhima annagoo ka faa'idaysanayna khibraddiisa shaqo iyo midda waxbarasho oo ah maxaa ay caruurteenna ay u gaari la'yihiin meelaha ay doonayaan waalidkaoo dadaalaya tusaale waxaan usoo qaadanay dad ilaahay guuleeyey oo asagu ka mid yahay iyo ninkaa odagaa xaashi maxamed oo soo galay 1993-dii maantana ka mid asagoo waalidkii la socon aabbihii dhintay hooydiina ayna wehlin wuxuuna noqday looyarada ugu waaweyn waddankan hadda laga ixtiraamo waxaan doonaynaa markaa inaad nagala qayb qaadataan khadka telefoonka wixii hadda ka bilaada waa furan yahay dadweynaha waxaan doonaynaa inay weydiiyaan su-aal allah iyo su-aashii markaasi madaxooda ku soo dhacda walaal soo dhawow walaal adoo raalli ah magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa walaal cabdiraxmaan xaaji cabdullaahi london cabdiraxmaan ku soo dhawaa barnaamijka gurmad waa la socotaan filaya
والله صعدة وأنا ما أسنت. ها والله هي. تلفك كويس كدي جاية. ها والله كفوا جا تي في جا. ولا اللي وحى في الأندلعي أو سنة أو صعدة application already to CL هاي ربعين وسميه أنا وانا وحى نعينين أو قاتل لحد خرج كا سنة كهوري محون نقوم كرا مس هلي كرا برسري اوكي بابا فهمت شو السمع فهنا عن ويدي ويك انو غلطر يحق السقادة وقبان كرو محون بران يا ويل كاق ولا هذا وحو كوشلا انت الولد هليا هذا الكوشلا بمين عياس محو جعل يعينو بارتا ولال انجينيريا انجينيرينج اوكي واي هاي دكتور كا ايان ويدينينا ان وحنا ربتاينا اوغاتو قيمها اي نقونيسو سند كوور بسم الله الرحمن الرحيم عبد الرحمن وما سنهي اني فيل كان كشقي وحلل هذا فيلث اوف هيلث اند ساينس سكول كاسان معلن كاي قيبت انجينيريا ذا او جامعدا هدا شيكت ويلكا او ابلاي جرينا بسم الله الرحمن الرحيم وجامعة UCL وسيم جامعة مركا قيوة إصلا شقيين وناهي وحجعل الله مركا سؤاشا أنه يديسي وحي أهيد بارسر مهلية قرشكو محونو قرية قرشكو جامعة أبليكيشن كا أو أونلاين ويلكا وكسمي سان جعلهاي أي كو قرنت هاي هاو ماج انت هاي قرشها نقرني دبعا سقال كنان عن جعلهاي قيبا انجينيرين كا يو مادوين كلا حريرة هالثيقة انت بضان وحي هلان بارسري او اي دولدو كاكبتو اسبشالي تيقا او كس كسي سامينة يينة كو حرانتا مرك عبد الرحمن كوالا تالين لها انا مرك او رئيسة جامعة دا information desk جيدة على حريرتو اما دو في رسو ويبسايت كا جامعة دو لاداي مكاد اكتنا قايبتا بارسريقا especially school of engineering waad ka oo ka helaya information kaas qayb marka waxay ku xiran tahay faculty-ga uu sameynayo iyo hadii available sanadba waxba lagu qiimeeyaa sanadkaas ay available u yahay oo uu heli karo bursary okay and walaal ma qalaysa waxa la xiriirta jaamacadda engineering ka leftigiisa haduu yahay mesela ka soo qaad aeronautics engineering haga diyaaradaha la xiriira waa ka duwanaanaya marka uu noqdo building engineering marka dhismihi hadooya marka la xariir jaamacadda ogow ee website ka wiilku ka apply gareeyay jaamacaddu leedahay eeg waxaan ku soo dhaweynaynaa qofka labaad walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso walaal ku soo dhawow barnaamijka gurmad qof baa khadka ku jira soo dhawo walaal halo ha magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso walaal walaal magacayga waxa la yiraahdaa Saciado waxaan igala soo hadlayaa London ha walaal waxaan idin weydiin lahaa wiil yar laba su'aalood baan haystaa wiil yar oo xareystaa yar ku arifada ku jira injineer weyn oo sameeyo rabaa maatiskana uu ku fiican yahay aqoon caynkaasina ma qof asaas ah dowma kala aqaano inaad igala talisaa ma rabaa محو كفني عيني هاي وبران كرا مسؤول إنجنيير ما مكانك محو صفر ربع يارا ولا دكتور لسان صو. أوكي وما سنت هاي ولا شيء ما مخلصها. ما كجرا GCC final year. GCC final year كجرا. ما شاء الله واي عرفت أم بها ناي رنتي إن موتيفيت جرينا أيو كمدي هاي. wa field fiican oo runtii engineering wa laakiin waxa uu kaga sii takhasusay oo uu ku sii rabo inuu ku sii inta badan dadka Soomaalida waxaan jabaa inaan fahamsiiyo any field oo jaamacada marka uu cunugu uu apply gareeyo waxa uu weydiin waxa la weydiinaya oo la rabaa inuu personal sentiment-kiisa ka muuqato
waxa uu rabo inuu specialist ku sii noqdo. Haddii marka year 12 oo GCSE dhameeyay A levelna hadertaan keli raba, waxay ku xiran tahay sida uu waxa uu doonayo. Marka waxa la weydiin doonaa waxa uu specialist ku sii noqonayo, waxa lagu qiimeynayo waxbarashadiisana waa taas runtii. Waxaan marka jeclaan lahaa walaashan Sucaad oo wiilkaagu waa wiil wanaagsan runtii, engineering hadduu rabo inuu sameeyo, laakiin xisaabtana waa qasab qofka hadduusan ku fiicnayn maadooyinka sayniska iyo xisaabta, injineeriya iyo health maba samayn karaba, totally way ku adkaanaysaa. Waxaa taladu waxay tahay siday aniga ila tahay, maadaama aan specialist ku ahayn engineeringka, maadaama uu rabo inuu engineeriyada always inuu la socdo waxa laga rabo inuu ku galo koorsiga engineeringka, ha gradeska uu rabo hadda 12 years jooga, waxaa laga rabaa inuu hadda fahmo waxa laga rabo oo inuu ku galo koorsiga engineeringka, haduu marka uu maadooyinka laga rabo inuu hadda ogyahay. Tusaale ahaan, waxaa laga rabaa 3 A level ah iyo in ugu yaraan 2 B level ah inuu haysto siduu u galo koorsi medicine ama engineering. Okay, walaal gabadha waana maqlaysaa, dhaktarka waxa uu ku taliyay anagana ila haboon in la eego engineeringka nooca uu rabo, handasada nooca uu baranayo, hadday tahay mechanical ama hadday tahay macnaha building engineer aeronautics, kadibna uu eego waxa laga doonayo entry requirement-iga amba maaragtay meesha 3A iyo 2B inta badan layska raba. Waxaan siinayaa fursada qofka kale ee ku jira, soo dhawo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Calaykum asalaam walaal, magacaaga meesha ka soo hadlayso? Faadumo, ku soo dhow barnaamijka Gurmad. Walaal, caruuraha maxay haysta? Waxaan ka hadlayaa arrinta kalsan caruuraha waxbarashadooda. Ilmayaasha ka soo baxay ba jaamacadda sida ay walaal wax yar ka durug TV-ga. Telefoonka telefoonka ay waxiray walaalo. Haye. In caruuraha sida hadda ma ka soo baxay jaamacadda dhameeyay oo wax bartay in teacher too kale. In maxay tahay engineering ku jira, inanka inaan dhalay waxa ku jira hadda engineer bu baranayaa chemical engineering. Hadhow markay soo baxaan dadka shaqada heli karo foolba u noqon kara ma noqon karaan oo kale? Wuxuu baranayaa chemical engineering. Waxaa markaa isleedahay maadadani ma tahay mid baahi shaqo leh oo markaasi uu markuu dhammaysto geli karo. Maasha allah, waa runtii arrin aan hadaayto aada uga hadalnay. Walaasheen waa wax fiican cunugaagu inuu professionka u runtii u socdo, laakiin intuusan engineeringka oo chemical engineering samaynin ka hor, waa inuu qofkani aad u darsay marketka u socdo. Inta badan waxaad arkaysaa dad badan oo waana meesha runtii problem ka jiro, caruurta intay soo graduate gareen ay guryaha kusoo noqdeen. Waana arrinkaarna inaan kala talino, hadda aan ka muujino inay vigilant ka noqdaan. Waa arrinkaa weeyaan marka civil engineering iyo chemical engineering iyo waxaasoo dhan baahi baa ka jirta, baahi u baahan in runtii shaqaale u baahan yihiin. Laakiin haddana taas inta percentage intee le'eg ayay dalkani u baahan yahay chemical engineering-a, in research laga sameeyo u baahan tahay. Mase ku talageliya xataa banaanka inuu ka raadsado shaqooyin? Inuu ka raadsado arrimahaasoo dhowr, laakiin field ahaan waa field fiican. Chemical engineering-ku waa runtii waa field aad u wanaagsan, isleeyahay wax badanaa laga samayn karayaa haddii aad leedahay dadka Soomaaliyeed. Okay, mowduuc muhiim aan ka hadli doonaa marka aan qaadano call-kan qofkana soo wacayaan dhegeysan. Walaal soo dhawow. Qof baa khadka ku jira, ku soo dhawo barnaamijka Gurmad walaal. Soo dhawo walaal. Walaal ku soo dhawo barnaamijka Gurmad. Walaal asalaamu calaykum. Waa gabadhii markii dhaweyna hadda idinla sahlaysay wiilka, wiilkaagu waa yar 12 hadda ku jiraa, GCSE mar hore already wuu dhameeyey. Kaasima kama hadlay, mid kalaan ka hadlayaa. Wiil baan haystaa sayniska ku fiican yahay, jaamacadda last year buu galay. Markuu galayna wuxuu rabaa inuu environment-ka barto, ba wadana waxaa lagu yidhaahdo xayawaanada, waxaas iyo aduu inuu bartuu rabay. Haddana wuu iswaa nacay buu yidhi, sanadkan wuu iska xidhay itixaamaday ku bar baanu samaynin, dana hadda waan bedelaya waxaan gelayaa buu leeyahay. Kuwan maxay haydee? Subject kaloo ku bedelaya sayniska ka mid ah.
ma loo ogol yahay mar labaad inuu in fiida laga bixiyo mise way ku adkaanaysa? Aniga saan qabo sanadka ugu horeeya ee jaamacadda markaad dhamaysato waxaa lagu siinayaa fursad aad kaga tegi karto majaalka meel kale aadi karto waxaa jira fursadaas way jirtaa, laakiin waa in laba arrimood ay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay koorsigaas horta entry requirement-igiisa waa arrinka koowaad oo ay ku xiran tahay arrinkaas, oo markaa rabtay inaad badbadsho majuulkii horood waday iyo qaybtii hore waday inaad qayb kale aado, waxay ku xiran tahay entry requirement-iga subject-igii hore subject-igii hadda sameynaysay. Ninkan waxay u egtahay waxbuu bartay waa ku qanci waay meel kale rabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan marka walaale hal issue muujiyo. Arrinkan waxaa muuqanaysa inuu confused yahay, waxaa muuqanaysaa inay jirto cilad ah inuusan fahamsanayn shalay wuxuu sameynayay su-aalaha. Marka waxaa muuqanaysaa ma fahamsan yahay wuxuu hadda u socdo iyo meesha uu rabo. Chanckaas in loo transfer gareeyo way jirtaa, laakiin waa inuu one area oo isku mida yahay. Laba su-aal oo kuiga barnaamijka gabagabadii soo gaarnay. Waxaa jira arday darajadii laga raba heesta haddana ku guul dareystay jaamacad inay aadaan. Dhibaatada ugu weynna waxay ka timaadaa waxaan la yidhahaa personal statement-iga, macnaha qofka oo samaynaya qoraal report waxa ku kallifay inuu maadada barto background-kiisii wixii oo si khaldan loo gudbiyo ama aan la gudbin, taasi dad badanay galaafatay oo buundooyin fiican wata. Marka waxaan kaloo jira weerka experience-ga fieldiga aad rabto inaad gasho. Dhakhtar, waxaana la soconaa in aad dhalinyaro fara badan darfaha magaalada isugu keentay adigoo Ilaahay un ajar ka doonaya, oo aad ka caawisay familiyooyinka xagga personal statement-iga, qaar ka doonaya inay bartaan fieldiyada health and science-ka, sidoo kale aad ku caawisay dhalinyaro kale qoraalkii iyo wixii ay ku dhihi lahayeen weedha. Sidee muhiim ay u tahay personal statement-iga ilaan jaamacaddu ku aqbali mayso ilaa grade keliya kuma aqbalayso, waa inay kugu aqbashaa statement-i wanaagsan? Masha allah, waa wax jira runtii, waana arrin issue u baahan inaan runtii aada uga hadalno. Qofka markii jaamacadda qaabka u asas garayna waxa weeyaan, qofku jaamacad ku soo apply garayna ko horta waa inuu entry requirement uu ka soo baxaa oo ah wax uu koorsiga ku gelayo waa inuu haystaa. Inuu maxay noqonaysaa science intaasan karabnaa, biology intaasan karabnaa, physics intaasan karabnaa, radiographiga maxaa ka doonaysaa? Waxaan karabnaa tusaale ahaan inuu haysto laba A starisa, 4B starisa, personal statement iyo work experience. Okay, marku intaas helo midwifery-ga maxaan karabnaa? Midwifery waxaan karabnaa inay haysato 2A starisa, 4B stars ama 3 ugu yaraan, 2A stars iyo 4B star 4B levels, 1C English oo C level ah, iyo waxaan karabnaa inay maadooyinkaas marka maadooyin walba waxay leedahay sidoo kale. Maxaa karabtaan intoo kale? Taan karabnaa intoo kale, way isku soo dhacaan. Marka markaad eegto dadkaasoo dhani marka intern requirement-igaan haystaa keliya kuma soo gelayso, waana issue-ga rabnaa inaan ka hadalo. Haddii cunugan uu inter requirement-igii ku soo baxay laakiin personal statement-igiisa maalinta uu naloo keeno, waan akhrinaynaa application-kiisa, waxaan ka eegaynaa personal statement-iga cunugani horta family background ahaan xaguu ka soo jeedaa, xaguu socod, ma fahamsan yahay fiilkan soo gelay, wax ma noqon doonaa qof feasibility-giisa inuu u istaago inuu fieldigan takhasus badan ku sameeyo, inuu academically iyo clinically advancement samayn karo. All this markii la isku daro personal statement-iga, marka ereyo la isticmaalaa jira, tusaale ahaan hadduu ka hadlo luqada taqaanaa, qof walba wuu yaqaanaa luqadii, laakiin hadduu maanta oo dhan ka hadlayo wax iska general oo luqada caadiga isticmaalaya slang language-ka la yiraahdo suuqa looga hadlo, personal statement-igiisa waa akhrinaynaa, hoosaan dhigaynaa, waxaan leenahay sorry warqada loo diray, academic language inay noqoto, waanu academic language, waanu ereyadii waxbarasho ninka laga filay oo qawaacidkiina waxba ku taagneen, ereyo muhiim ah inay ka muuqdaan, waa in empowerment, enable, waa inay ku jiraan ereyo aan u jeedno in academically uu ka hadlayo personal professional arrinkan, waa inay muuqataa inuu qofkani ku hadlayo luqadii language-kii academic-ga oon ka rabnay.
هذو مركا تاسوا أري إلا إلا معك كاركتر واي إلا أي هذا وارن حساب الناس كوني شنبقوا أري واي كوني شنبقوا أري لا قرابة ناتو مقصودنا ماكسيمم ورك مركا ورك إكسبرينس في الفيلد جا أوربو إنه كوسي شقي ما في عنده مثلاً وف بارب فارمسي إنه برتو إيشو كوكلابات إيجي ناوحي تاي وإنه هو خصب إنه كلينيكال إكسبرينس عمره هذو إنتر ريكوارم تيجي استو برسنا استيم تيجي سون في عيني أو أوسن هيسن experience ardag experience ga haysta oo yiri anagu waxaan aaday profession key waan ka soo shaqeeyay reference gaanan ka wata isaga naanta ka seenayna ha walaal aan waxaan soo dhaweynayna qof baa ku jira soo dhawow khadka telefoonka assalamu alaykum salaam walaal codkaaga wax yar sare u qaar magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso iyo su'aasha محمد waxa ka soo hadlayaa magaalada Bristol Bristol banka soo hadlayaa maxamed baleera waxaan weydiinayaa inaan weydiiyo dadka qoyaanka meesha fadhiya insha Allah in ilmuhu markuu ka baxo dugsi sare ha jaamacadda inuu jaamacad galo oo haduu injineer baranayo ama bayrood baranayo ama wuxuu doonayo uu takhasuskiisa u baranayo iyo inuu company midran first company go kale oo la xidhiidho oo isaga oo waxna ka baranaya shaqo ahaanna u galaya oo part-time mid kale ka shaqeynayo wax barashadiisina wato oo iyagu hadhow ay shahaadadiisiinayaan keeba u fiican labada ilmaha mid kale ilmaha dhale wuxuu aad u xiiseynayaa inuu company uu qaato oo uu tabeesna la shaqeeyo company gaas oo isaga oo shaqadiina baranayo practice sameynaya haddana uu shahaadadii ka qaato oo kale wuxuu leeyahay anigu ma jecli inaan jaamacad tago waa maadsan tahay walaal su'aash uu ka bixin karo uu gala bixiyo inuu inuu toos jaamacad u galo iyo inuu aan okay wa fahamtaa si fiican ma sha Allah arur badan oo horta maxamed wa maasantahay runtiina waa wax muuqanaya inta badan bulshadeena hadda ka muuqanaya oo dad badan ay ka hadlayaan hadda maaha maxamed kaliya ee ka hadlaysa wax la yiraahdo enterprise ka ama enterprise ship wax la yiraahdo ayaa ka jira dalkan oo runtii ay hay'adaha iyo kambaniyadu aad u shukaansanayaan dhalaanka yararka ah oo raba inay mustaqbalka shaqeeyaan kamirgu wuxuu raafirinayaa dad fresh ah dhalinyaro ah capable ah oo shaqadiisi wax ku soo kordhiya marka waxay siinayaan contract waxay leeyihiin intaas oo lacag aad sameeyneysa waxay ka dhigayaan cunugii waxbarashadii ay ka jeedinayaan A level hadda soo sameeyay high school ka baxay waxa la yiri laba sano kadib waxa sameeyneysa 10,000 pound 10,000 pound shaqadaan aad noo qabaneysa contract laba sano aan ku siineyna waxbarasho ma roobo marka hadhowna waxa leeyahay waxaan ku siineyna shahaado anagu aan bixino oo ah qofkan inuu anaga noo soo shaqeeyay yaqaan that is no degree ma aha ma ku marka isagoo experience wato shaqadii qabtay muddo badan ay ka luntay oo damco inuu shaqadii wax badan oo macnaha uu dalbado shaqo ay klaasa oo uu company director ka noqdo waxa leeyahay graduation ahaan xageed jaamacadeed ka soo qalin jabisay experience go arin kareeto marka waxaan ka digayaa arinkan dhalinyarada Soomaalida oo ka qalin jabinaya iskuul dugsiga sare high schoolka inaysan ku katoomin oo isan ku barnaamijka kambiniyadu ay bixinayaan wuxuu completely focus-ka ka qaadayaa ardagii shaqo ayuu macnaha u geynayaa laakiin hadhow toole kambinigu sidoo u sameysan yahay maamulka iyo management-iga kambiniga waxa shaqo ay ku magalayaan malaan kambiniga shaqaalihiisa hoose ka mid noqonayaan laakiin kambiniga uu hadda qaadanayaa dadkiisa madaxda ah waa graduate waa master level waa bachelor level jaamacaday ka soo baxeen okay and doctor and su'aasha ugu dambeysan ku weydiinay barnaamijkan soo afjareyna waxay la tahay personal level shakhsiyan ahaan waxaad ilaahay oo ajir ka raadinayaa sukeentay Soomaali waalid iyo caruur ba adoo advice gareenaya kuwa secondary ku jira sidaa su'aalaha gabdhaha walaalheena weydiinayaan caruurtooda oo wali aan gaarin ee levelkii ay sheegayaan meeshaas uu doonayaa maxaan sameeyaa suurtagal miyaa inaad waqtigaaga siiso meelo kala duwan aan ku qabano sessions annagana platformka aan ku sameyno dadkina ayagoon waxba laga doonin kharash iyo aan wargelino macnaha ka gargaarno personal statement-iga caruurtii aad la sheekaysato
macnaha ku guubaabna familyoyinkii in ay majaaladan kala duwan dibiga ogaadaan caruurtii ku gargaaraan. Maasha allah, waa mahadsantahay walaal. Waa wax maaragtay runtii positive oo muhiima. Shakhsiyadna aniga waxaan ka qaban karaan ka qabanayaa, waana u diyaarahay runtii. Dad badan oo kaleetana hadda waan ka caawiyey. Arday badana waxaan ka caawinay inay ku guuleystaan in jaamacaddu qaadato ama medicine ay galaan ama xitaa filiyo kaleeto ay galaan. Qaabkan u caawinay waxa weyn cunuga inta badan waxaan isugu hadda tusaale ahaan 2 weeks ago waxaan ku kulanay North London weeraan 40 qoys oo Soomaaliyeed oo qof walba 2 cunug keensaday. Qaabka marka generally motivation aan u sameynaynaa oo aan aniga ugu talagalay oo ah in cunugaan horta niyad ahaan horta la wanaajiyo lanoona cadeeyo fahamsan yahay meesha u socdo waa arrinka koowaad. Fiildiga uu rabo ha aado. Tan labaadna personal treatment inaan u sameyno cunuga raba tusaale ahaan inuu one subject sameeyo inaan la fariisno raano saaxib waxaan requirementiga lagaga rabaa personal statementigaaga sidaan u dhis oo runtii crucial ah hadduusan haysan work experience inaan la arrange gareeyo wax badanan hadii aan leedahay majaal aan ka qabto oo u refer gareeyo hadduu rabo inuu medicine iyo health related subjects sameeyo inaan isbitaalada qaar placement uga diyaarino oo meel shaqo ahaan uu ku sii tababaran karo. Tusaalahaan King's College oo kaleeto waxaa jira takhtar carab ah oo jooga Dr. Cabdalla leerada nin akhyaaraa oo sameeya arrinkaas oo isagana gargaara dad laakiin communitygiisa ayuu sameeya. Marka isbitaaladaasoo dhan ama Imperial College Hospital sa ahaato ama King's College iyo isbitaalada la xiriira ahaatee waxaan uga sameynaynaa referral inuu tago work experience kusoo sameeya 2 week kasoo noqdo asagoo reference ka haysta. Okay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa fariintan oo u gudbinayno xagga dadka doonaya caruurtooda inay waxbarasho qiimo la siiyaan. Waxay tahay lacag ay macnaha qof wax kasta oo la sameeya kharash baa gala. Waxaa iska cad 70% dadka waddankan jooga waxa ay yihiin kuwa dhigta dugsiyada colleges-ka gaarka loo leeyahay. 68% baaristarada waaweyn ee waddankani waa kuwa kasoo baxay dugsiyadaasi. 54% dhakhaatiirta la ixtiraamo ee aqoonta leh waxay kasoo baxeen dugsiyada. 54% joornaalistayaasha ama saxaafiyiintuna waxay yihiin kuwa halkaa wax ku barta. Marka haddii ay kuu saamaxay jeebkaaga independent school iska tixgeli. Jazaakumullah khayran. Barnaamijkaas soo gabagabeynana waxaan kugu soconnay adiga kelimadii u dambeysay. bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kaleeto waa mahadsan tahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa walaalkay Sahal oo barnaamijka ugu martigeliyey iyo telefishinka Carlson TV oo runtii muujiyey sida u keergareynayaan ama ay aada wax ugu qabanayaan bulshada. Waana kaaga mahad celinayaa laftigaaga dadaalkaaga. Waa bilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa aragti dambe waxiise leh waxaan kaga tegaynaa habeen wanaagsan. Waxaana ilaahay uga rajaynaynaa hooyo kasta iyo abay kasta ku dadaalaya caruurtiisii inuu khayrka waafajiyo. Waxaana muhiim ah caruurta in la daraaseeyo awoodda ay leeyihiin. Ha u samaynin dariskaaga ayaa meel geli aadna geli. Meelaha cunugu ku habboon yahay in la geliya waa daruuri. Wax qiimaha ma samaynaysa haddii 50,000 deyna uu la yimaado guriga sannada kadib shaqana uu heli waayo. Marka intaa aan kaga tagnay, jazaakumullaahu khayran.